codkaaga hoos u dhig ku dheh luqadda Ingiliishka. Haddaba jawaabtu waxa ay noqonaysaa keep your voice down. Keep your voice down. Codkaaga hoos u dhig. Keep your voice down. Keep your voice down. Keep your voice down. Keep your voice down. Codkaaga hoos u dhig ku dheh luqadda Ingiliishka. Haddaba jawaabtu waxa ay noqonaysaa keep your voice down. Keep your voice down. Codkaaga hoos u dhig. Keep your voice down. Keep your voice down. Keep your voice down. Keep your voice down. Codkaaga hoos u dhig ku dheh luqadda Ingiliishka. Haddaba jawaabtu waxa ay noqonaysaa keep your voice down. Keep your voice down. Codkaaga hoos u dhig. Keep your voice down. Keep your voice down. Keep your voice down. Keep your voice down.